waxaanu jeclay maantana waatan idinku ballan qaadnay shacabka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kulba halka xaaladu marayso idinla socodsiina. Waxa weeye maanta xaaladu waxay maraysaa ilaahay inoo siiyo meel khatar ay maraysaa. Qur'aan idinku sheegay oo yidhi muuse bixi wax khayro kasoo jeeda ma jiro afartaas sano iyo barkaasa dalka wixii aan yabyabinay ummadda nation building sameynay maalinba boolba furfuriyay. Hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto, sharci oranaya anaga waan joogayaa, asxaabtana waan baabiinaya. Meel ay ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto. Waad aragtay intuu dadku kiciyey magacyada la baxay, magacyadii magaalada saayay, hobolada la baxay ay u raamnahay iyagoo sharci haysan kaambeen garaynaya. Haddaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaasi samaysanayaanba waxaa gelbinayaa waxa weeye ee soo dhoweynaya waa reer kulmiye, waa reer kulmiye. Asxaabu leeyi doon samaysto sharci aan jirin buu kdoo isticmaalo. Wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaridka xabad la dhaco, inuu musharaxi xisbiga wadani iyo staafkiisii inuu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro, ciidamadii dadka maalinta dhowte tooganayay ee dadka caayay ee afkii ku hadlayay maxamed saalaha fuul waa xun iyo xunku fuul oo kale ahayd waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa wey. Taasi waxay keentay inay ku dhaco isdifaac. Taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga. Raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacay waxa weeye muwaadiniin reer Soomaaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ka xanaaqay baa weeye. Waxa weeye dhibaatada waxaa keenay waxa weeye muuse. Haddaa Soomaaliland muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo maxamed kaahin waa ogtihiin waa raggii dagaalkii 1994 ka sameeyey. Saacaddii 1994 ayay ku celinayaan waxaan idinka maganahay oo raggii xalayto dhan ila soo hadliyey ee lahaa Faysal waa maalintaadi ku gunto maantani gacanta waxay ugu jiraa ma jiro. Labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culimadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka ma furan. Waa gardiid horaan igu shaqeeyay wuxuu haystaa Soomaaliland bakhaar uu lahaa ka maqnaa. Hadda waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micno lahayn wasiirka uu sameeya muuse ma wasiirba wax alle wax micno leeyahay ma jiro. Dowladdii waa kii baabiyey waa dowladda dysfunction kan shaqeynayn ee wax kasta isagu ilaa booliiska ilaa station booliiska ilaa jeelka Mandera isaga xukuma wax awoodo ka baxsan ma jirto. Hadda waxaan sheegaynaa ka codsanaynaa dadka reer Soomaaliland maanta waa inaan cod midaysan inaanu burburin labada kormeer, inaanay dalkeenaga burburin, aynu cod midaysan samaysanaa doorashada Soomaaliland ee maanta madaxweynenimada waa dowladda quraa lagu baxsan karay waa inaan taa codka saarnaa halkaa hadduu inii yahay hayimaado ha tartamo. Laakiin waa inta baabiinaya ciidamaan samaysanaya waxa weeye dalku maad ka baabiinaysa beela aynu ahayn isku nimi wax ku heshiiyey axdimaan samaysana distoobaan samaysana distoorka laabtid yaa kaloo ilaalinaya. Marka waxaan dadka maanta u sheegayaa reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa war uu gardaran yahay kaala maanta yaanu tacab khasaan ugu ridin 30 sano waxaan yabyabinay ku neola biyo la'aanta
ان كلهن معيشه قالقه ان كلهن عارفه الانت تعالي الانت نبض الدكسين يوم تصير دردارنا دونك ما انت وقت وحك تاغن معيشه الحمر كتاغن ادونك وخا لا بقينا معلوكه دخلو قرشه دولديه وقتها كسالسين ما جبت قرشيز وحا وين كرسي فديا نعم وانا تفديين ما فديس وحرام كفديس وحن حلال وقد دمين وحن جعل اي تاغرياش لبد حسبيس بهايسك ان انو شيغو ان هنغه دغدغينا سيده خميس تي هوره وحين نغ سوغينا ددكينا شرفي اي دلك او سو غورمدي وحي كلي يمادان مصبح اي سوغينا مركاس انو تلي غادنا ان شاء الله تعالى ارنتينا ان غلينا سبلان او غلينا لغا ايمان يا غوبلو دنا كدغين دونا ان شاء الله تعالى ان توسي دونا ان انو موسي انو تقد هيسن resign step down aan ku dhawaaq doona insha Allah ta'ala dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag direyso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed